shirka IGAD oo lagu wado saacadaha soo socda inuu ka furmo magaalada Nairobi ayaa waxaa ku soo qulqulaya magaaladan. Mas'uuliyiin kala duwan oo heer goboleed ah kuwaasi oo doonaya inay goobjoog ka noqdaan go'aano xasaasi ah oo laga soo saari doono. Marka la eego warbaahinta maxalliga ah ee Kenyaanka, waxay aad u hadalhayaan heshiiska la sheegayo inuu dhexmari doono Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan qaadkii loo iibgeyn jiray dhinaca Soomaaliya. Labadii sano aynu ka soo gudubnay Kenya waa ay weysay suuqii ay ku lahayd Soomaaliya kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa ay gabi ahaanba joojisay ayna fasaxday qaad kale oo Ethiopia laga keenayay xilli aad uu u xoogaystay xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Ethiopia, hoosna uu u dhacay xiriirka Kenya iyo weliba Soomaaliya. Kenyaanka intooda badan waxay hadalhayaan in muhiimadda ugu weyn ee xilligan looga fadhiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay tahay inuu ka dhabeeyo rajada kumanaan kun oo qoysas Kenyan ah oo ku tiirsanaa dhaqaalaha ka yimaada qaadka ay u diri jireen Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhaqaalayahanada Kenyaanka oo ka hadlaya warbaahinta ayaa u soo jeedinaya madaxweyne Uhuru Kenyatta inuusan dhayalsan xilligan heshiis lala galo Soomaaliya, waxaana ay yiraahdeen xitaa Kenya haddii ay ku qasbanaanayso in ay faragelinta qaar ee lagu eedeenayo ka joojin doonto Soomaaliya, waxaa uga muhiimsan suuqyada qaadka. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo 9kii Juun magaalada Muqdisho uga qayb galay xalfadii caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in si kooban ay uga wada hadleen dib u fasaxidda suuqyadii qaadka, waxaana sidoo kale loo arkaa in heshiiskan uu ku soo aadi karo xilli xasaasi ah oo Soomaalidu ay indhaha ku hayaan waxa ay ku dhaqaaqi doonto xukuumadda cusub. Inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in shirkan uu ku mateli doono Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd inuu ka soo qayb galo ayaa safar ku jooga dalka Turkiga.